بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. صحابتي دخاليه كحر يوتيوب شانل كي فيسبوك بشي يقفل بفيديو وانا قاعد ما كل جديد لكم ورايا خاليه ان شاء الله ايو وعند كل سوره وين اسمرا قاعد على اليوتيوب شانل يا تالت فيسبوك بيج انت بس حابي اللي سوره وين اصحابته نقعد سوب يقعد سوب يوتيوب شانل كي انا فيسبوك بيج كي انا مخلد انا برامج انا وحور اللي قعد سوبين اصحابي هديتي اصحاب تعصب حن اللي قعد سرينا انا شانل كي انا يوتيوب شانل كي سبسكرايب وريان سو كان بالك فرتان سيده السلام اصحابي وحن اللي قعد سنايا انا فيسبوك بيج كي سوف لو كريسان سيده كان سو لا كريسان بل كان فورتان سيد رسعتان فيديوز كدنبيع فيسبوك سواريك دون إن شاء الله دي لادمو يوتيوب كليب بل كلام فورتاي فيسبوك بيج كحتا والا فورك راو حوليا بل ير أول فيديوز ايكو قرن تامرقا أول فيديوز ادورن إن شاء الله دي لادمو سيد السلام أصحابي ودنبيستي وحان نقعد سنة عند فيديوز كي سيشار كريسان لا كريسان كمنت نير ربتان دادي يسام حتى لا مد سلام حتى سؤال دي قبتان إن شاء الله دي لادمو وحان اسكو داي دونا إنك جواب سؤالي نبيدن إلى الكريم انتي كران كيغا inkastoo waqtigu xariir iska yahay duruufo badan iska jiraan nolosha la dagaalamayo haddana wixii aad su'aal isoo weydiidaan insha Allah hadii laad maxaan soo daydaan aan ka jawaabo insha Allah hadii Allah idmo Allah weyn hadoo message-kan sameeyay insha Allah hadii laad maxaan reaction ka samayn doonaa amaan isla arki doonaa insha Allah hadii laad maxaan falcelin ka samayn doonaa interest-ka introduction-iska ay sameeyaan youtubers-ka Soomaaliyeed calaashaan midba wuxuu ku soo galaa Soomaa mid wuxuu ku soo galaa bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatuh walaalahay qaaliga ku xir youtube channel-ka facebook page iyo qofal ba video aan gaaro dhamaantii kulli gidalkii walaalahay qaaliga waxaan ku soo dhaweynaa subscribe hadii aad youtube channel hadii aad facebook page inta bla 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 ayuu ku soo galaa mid wuxuu ku soo galaa assalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatuh aan sidoona ka wa idin dhimaya midna wax kale ayuu ku soo galaa marka waxaan isla arki doonaa horta mid walba iyo macnaheeda waxa la waxyaabaha ka qaldan ama macnaheeda waxa la ka qaldan mi kara mid kale waxaan ka hadli doonaa keyga intarageyga ayaan ka hadli doonaa sidoo kale kama marni mugti maadaama aan xogo asxaab yar igu xirin yihiin waxaan nabo isku arkaa ama isku consider gareeyaa inaan ahay youtuber kamid youtuberada Soomaaliyeed assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala the u-shaped body curve may indicate barakaatuhu ila hanti noo meel kasta dunida ka joogtaan waliba liba nana aniga liyaa aad tan ka daawanaysana wali aad ofshiyaa sadigaan hadda braad gurigiina braad laan ma ka jirta kaamirada maskuto toosinaysaadi salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu hindi ki yimaadeen qaar pakistani ki yimaadeen soomaalida marba meela loo saariyaa soomaa مروح على رادا تركي مروح على رادا وإسرائيليين سومالي دو برتغيز عرب وحلا قارة حتى جينيس نجلي مرك قارة ضد سومالي وحنا ركاي دي إن إس كقاضي أو اللي يري إيشيانة تين إيشيان وحلا رادا وده مضان ده هاي رمفان مرك برادر كيجا وحنا ملينا يا إن لي عاتو إنه كي من معنا محلا سومالي ده إندي إنه يا مفان سومالي قارة حتى وحلا رادا و إيجيبتيان و ومصاريا اللي رمكت oo fircoon xitaa waxay dhahaan soomaalidu ama macnaha dadka qaar waxay dhahaan waa fir iyo coon waa macnaha maxaa la maadaama uu gabnaa ayuu soomaalina u ahaan jiray ayaa waxaa la yidhahdaa fir oo cooniina ayuu kasoo jeeda marka fir waxaa la yidhahdaa calashan qofku meeshuu ka yimid firkaaga sooma coonna waxaa waaye calashan qof coon ah macnaha maxaa la aada u yar oo jab yar marka fir coon marka soomaalidu waxay dhahaan fircoon xitaa soomaali u ahaa maadaama uu magacaas watadey marka waxaan maleynaa saaxiibkay li caato inuu hindi yahay aan maleynaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu hindiga wax uga sarreeya hindida ma laha macnaha maxaa la yidhahda chesterka ama body language-ka wax leh waxa ay sheegayaan dhammaantanan waa calashaan uu istoostoosinayaa mar gacmousaan leeyahay waa mataqaana tancaanayba ku yihin waa namaste inkastoo aysan diin runtiisan sal aysa kulahayn oo dadku badanku ay diin u saariyaan laakiin haddana markaad baarto arintaanu diin sal kuma laha calashaan badanka waxay dhahaan dadka waaweynaasaan loo salaamaa laakiin wax fiicanba maahanba maadaama ay taa qofkii isduleynaya lama ogola dadka islaamka waxaa la rabaa qof walba dadku inuu wada siman yihiin aan rabaa mafahad qofna qof inuu hoos istaago qof inuu qof lugtiisa qabsada lama ogolo hanba lahaw laakiin haddana inaad qof ishool dhigto ma fiicno hadda licaatu ma jeeda laakiin licaatu waxaan u maleynaa meesha asalaamu calaykum waraxmatullaahi وبركات خلاص وكا كان ملينا بدك على وانت رجس عن كل دليل لا يحويان ان هرت انت كان انت راني وما انا وفير سنت فيديو جا ميد با ميل وان سجليون لا اتانجلي فيديو بس كان سوقات انت رج فيديو سجري ام بان سو جرت ما فهمت لكن انا فيديو سكي سو دن ما فين وحا لغا انت رجس حد انه كان كبدلين وحا لغا انه كانترتينين كيا يو كفي عين لكن يوتيوبرز كسوماليد او دم حنكو اركي
waxa jiraada channelkiisu sheegaya channelkii waa liicato aniga intaawanayaan liicato ayaan waa laga fiican yartay taas waa waqti aad ku wasti gareenaysaa marka aad u sheegayso waan ku naqaan adiga caana tahay public figure aanu tahay qof aan daawano oo ku xiranaata marka adiga hanu isku kaan sheegine waxaad sheegtaa wax oo interestina waxaa dadku usoo wado wax manaamala video aanu ku saabsan yahay dadki engaged ka dhig waxaa la yihahdaa social media marka la isticmaalayo inaad qofka contentiga ay ka dhigto inuu subscribe gareeyo inuu share gareeyo inuu macnaha wixii jeclaado inuu soo jeesto oo macnaha maxaa la yihahdaa attentionkiisa dhan kusoo jeediyo waxaas ka dhigaa la yihahdaa engaged audiences la yihahdaa ma fahanti marka laakiin magacaaga intaa sheegi la cyclisma waa annagoo dhan hore aan u socono laakiin waxaan u malaynaa arrintan sheekii hindi waa braad assalaamu calaykum waraxmatullaahi abaaga weyn walaal munaa weligaa ma maqashi waa kana gangsterka weyn social media qof walba ka gambadaa ninkan oo xagee u cararti assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa nigu dirislaa youtubeka daawanaysana waa dirislaa cabdi kusoo dhawaada youtube channelka cusub yaa dhibaatadan waa jirtaa qof walba haysaa ana waa anigoo dirislaa meesha da dirislaa cabdi cidaan way yartahaba qof aan ku aqoonin baraan social media qof isticmaalo soomaaliya aan ku aqoonin waaba yaryaa marka waxba ha noo sheegine fadlan kusoo dayo youtube channelka subscribe saar video like saar aad iyo aad umaasan tahay maanta video baa inoo hayaa asaga intaas ma badan miskareeyaba maanta video waa noo hayaa ma xun hortiina qofku wax ruutiina lagu barto inuu leeyahay way fiican tahay laakiin haddana calashaan inaad wixii uun sheegto oo aad tiraahdo aniga oo saan ah channelkaygu saan waa waa laga fiican assalaamu calaykum koolaba koolaba alifbaata abcd 123 waa anigoo afar marka la soomaalida wadaadadoo kale ama markii xaflad meel lagu qabo aan wax maqli jiray mika marka la isticmaalayo ama microfonka la isticmaalayo koolabo mana maqashin abaayada waxaa umaleynaa saasay u tijaabsataa mikeeda ama microfonkeeda dhimalaha koolabo saddex afar una duwe tun maalin cusub aragti cusub kusoo dhawo channelkayga haddaad ka hesho videogan like iyo taabo ra'yi haddaad rabtid inaad dhiibatid commentka kusoo qor aragti saan camal haddaa rabtid subscribe kali ku sii maanta videoga wuxuu ku saabsan yahay wax kastoo channelkayga gabadhan hadda waxa waaye waa waxaa la yidhahdaa waa hal abuur waa gabadhan waayo wixii ay rabtay inay dadkeeda calashaan sida ay rabtay calashaan dadkeeda inay calashaan wixii ay ka rabtay ayay sheegatay ama macnaha maxaa la leeyahay wixii dadku inay sameeyaan ay rabtay dadkii engaged ka dhigaysa calashaan dadkii inay laa gareeyaan inay subscribe gareeyaan inay wax xiran ka dhigaan ayay dadkii engagementigooda ayay siyaadinaysaa arrintaas calashaan waxay leedahay calashaan fikirkaan oo kale haddaad rabtid nagu soo biir saan yeel ma ahan calashaan anigoo fartuuna magacii gabadha fartuuna la yidhaa intaan aqoonin de ayadana caan waa laakiin calashaan waan iskaleehan dadaan arkinaa laga yaabaa inay jiraan calashaan dad badan waxaa jira half a million inay kusii dhowyihin laga yaaba oo aadan weli arkinaa laga yaabaa inay jiraan marka micnuhu maahan gabadh inaan la aqoon oo aan xaqiraa laakiin fartuuna la yihahdaa anigu aqaana waana ku xiranaa marka waxay ka hadashay wixii muhiimka u ahaa iyada oo ah in dadka ay engage gareyso ama ay kusoo dhaweyso videoskeeda ama ay laa gareeyaan ama ay share gareeyaan waxaasoo dhan aan soo saaray halhalaan kasoo wada qaadanaynaa marka hanoo bilaabato assalaamu calaykum waraxmatullaahi yaa ila arkay dhig telefonka asalaamu calaykum waraxmatullahi barakat iga dhigtay saasoona sameeya ugu video walba waan arkay mugta marka horaa waxaa la iska soo dhisaa baraa dadka waxaa la yihahdaa ma isticmaalayno foniskana laga dhigo sida macnaha idaacadaha xitaa saasay sameeyaan iyo telefishinada marka horaa waxaa la iska soo fogeeyaa laakiin dadkii oo telefona isticmaalaya inaad meesha iska soo fogeysato camera iska furataa ma fiicnadi marka ninkan waxaa la yihahda badan kaligitalis waa wayna ka muuqataa videoskooda dhammaan daawo qofka la sameynayo joojide gacantaada xagga u taagan istoosin naga toosi camerada xaggeeda fiiri wabarakaatu daawadayaal halkani waa durdur media waxaa ila jooga ruustag tag iyo
iyo Queen Elizabeth Russo. Queen Elizabeth. Assalamu alaykum wa rahmatullah. In gaana sagana waxa waaye waa abaha een Spanishka. Spanishka abaa Spanishku xud dabaqay maamada Soomaalida ahayd. Een afkaaga amaanu kaaga ma horeysay tiraa Soomaalida. Wuxuu ilmaamay nin Spanishii waa ris nuqtay ee Soomaalida sidoo kale tiraada. Maanta waxa arkaysaa libaax aan ahay Rashka Boy. ان خبيب عن هذا كور إجا جنبضي ما وحليب اللي ميماك تيسن محمد على الكلايا إجا عري أسيقو دريس العبتو دارنا والمار هدي أي ديمبل نقضان عسكرته أنا إيه هو العبان نقضان يا هدي أي بيرس بدلان آشي طيان كون نقضان يا هدي أنوير الكو خاذنا عدو يقول نوا بابا يا واربضي عدو ينلوس ودقيسا بوليس كنوا كوارها يا warweliga cabsii iyo jajjala xamu taysanin adiga waxaad namaankaaga ku haysaa inaad marnaba ka cabsanin dhimashada badeecada shibaa u soo degaysana militariga indiya oo dhan ma celin karaan waxaa la isku fatishooyaa joodar dhulka gali camal wadooyinka dhan ciidan ayaa jooga badoo degan ninkii malaayka la soo baxay ninkaas waxba ma aha laakiin badoo kacsan ninkii malaayka la soo baxay ayaa nin rag oo aqaan aniga oo shifaa ah ninka hor istaaga badeecada shifaa uu leeyahay uma malaynayo ninkaas inuu dunida ku sii waari doono maran ku arki doonaa hadaan kaf kale sii waayo nin raga ma tihid haddaan ku qabto haddaan ku xeji waayo naftan kaa qaadayaa de feeriyahana ahay haddii aad ii noolaato bismillaanaaba cabsadayba wallaahi wabarakaatu walaalaha soomaaliyeed waa idin salaamay dhammaantiina meel walba dunida ka joogtaan waxaa filayaa inaad nabad qabtaan alxamdulilah annagana waa nabad qabnaa alxamdulilah isku soo noqosho wacan habeen wanaagsan meel walba dunida ka joogtaan intay habeen u tahay intay maalin u tahayna maalin wanaagsan guud ahaan waa idin salaamayaa laakiin interrogiisu ma xumee ugu interrogiisu waa u saxan yahay calshaan wixii muhiimka ah ayuu ka hadlay Rashka Boy aan ahay channelkay waa Rashka Boy anigu Rashka Boy aan wixii reputationkii dadka soomaalidu isticmaali jireen ku celceliska ka badbaadiska wixii ahay muuse isticmaali good horoso assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan asxaabta shirafta badan soo dhawaada markale soo dhawaada muqaatilay laakiin saaxiibkiina asmaana soo waa subax axad ah ninka hadda muxuu isticmaalay wuxuu dhahay walaalaha channelka ku xiran soo dhawaada channelka qofka kusoo dhaweey kadibna macnaha maxaa lahay waxaa tiraahdaa soo dhawaada videoga maanta sitaas aa idiin hayaa horow uga sii socda reputation channelka aad daawanaysa kaas waaye iska koobiyeynta naga dhaafa walaalayaalo partii uu ahaa youtuberka ugu horreeya soomaaliyeed oo yiri magaceygu waa kaas macnaha maxaa lahay dadka introductionka ama xitaa marka luuqadaha la baranayo you cannot introduce yourself to your audience more than 5 times come on assalamu alaykum one of my favorite youtubers brother kiyok salaam kum rahmatullahi wa barakatuh wa salaam sahabti dhamaantiin soo wada dhantihiin wa walaalkiina soo wada dhantihiin asad hajiyo kusoo dhawaad muqaal cusub intaada muqaalkeen kusoo dhawaad intaada kusoo dhawaan the audience gaaga customers kaaga kala waa hadhin intaadan soo dhawaanin hadhin kelmadda negative tigaab iska ilaali waxa tiraadaa si kala u dhigtay manaan xallaha inta aan fiidiyooga bilaabin inta aan fiidiyooga daawashadiisa inta aanan bilaabin waliba adigoo oo ka dhigaysa macnaha wax adiga iyo ayagu iyo dad korna ay sameeyaan adin korna aad wada sameeynaysiin please man please hada channel ku cusubtay subscribe no sar okay adiyadu ma santay assalamu alaykum wa rahmatullah tan waa walaashayn tiina fari gabdhaha kuma fogaaneyno laakiin ayagu ruuxood waxay wadaan reputation ki ama wixii macnaha xallaha ku celceliski channel key waa kaas anigu taas aanahay ay wabarakaat asxaabta dhammaan waan salaamayaa meel ba aad joogtid waa walaashiina tinafare kanaal daawanays tinafare official haddaan ugu cusubtago channelkan subscribe no sar nolo joogtana qofkii ugu horreeyo bilaabay sheekadan aal iska rabaa channelkan waa kaas xaggees laga keenay wixii meeshan wixii laga keenay aal ii sheeg qofkaas aan qabsan najuu caraale diris lacabdi product marka loo jeedo calashaan uma jeedayaa shaatiyaashiisii iyo kostuumadiisii wiciisa
sorry kusumina erama anuu ma jeedo shaatiyashiisa iyo iyo macnaa maxaa lahay waxa uu soo saaray iyo ma jeedo laakiin waxa la aniga hadda waxaan ahay waxaan ahay Ugandan product yana Ugandan product ha jeeda waxaan Uganda ku bartay ama Uganda wadanka sida loo pronounce kare magaca wadanka ma aqaan marka waxaan lahaa product marka hadda wax ku soo baratay Malaysia Malaysian product ya tahay Malaysia ku soo abaabisay oo ku soo bartay oo calaashan educated ka dhigtay marka waxaan u jeedaa waa academic waxa ka soo baxday Dirisla Cabdi aad oo maasan da Dirislo academiyadaada new maan ugu dartay Dirisla kan degdeg ah dadkii mutifayd garanaysa markaas waxay dhaadeen waxaan maanta waxaan noo hayaa wax yar oo vlog waxa uu jeedaa creative way waa qatar halkan waxa uu jeedaa dadkii inay halkan ay ajisani diidaysa markaas waxa uu wax yar video way yar yahay waxba ma dheereyn doonee wax yar wada daawada hayga arag she's good